shirkadda gaaska soo saarta ee dalka Qatar laga leeyahay oo kaashanaysa shirkadda Faransiiska ee soo saarta shidaalka ee Total waxay wada gaareen maalinimada shalay heshiis ay ku baxayso wajigiisa kuwaad in ka badan $30 bilyan. Heshiiskaas oo ay doonayaan inay ku siiyaan Yurub gabi ahaanteedba gaas ku filan oo ay kaga maarmaan dalka Ruushka. Dowladda Qatar ayaa indhowaaleba waxaa dabada ka riixaysay Maraykanka, kaasoo ku codsanayay Qatar in ay Yurubiyaanka siiso gaas ku filan si ay uga maarmaan dalka Ruushka. Wasiirka tabarta ee dalka Qatar oo ka hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in heshiiskani dowladdiisa uu ka dhigi doono tan ugu sarreysa adduunka gaaska soo saarta haddiiba ay ku guulaysato Yurub oo dhanna ay siin doonto gaas ku filan. Waxaana uu sheegay balaayiin lacaga in dowladdiisu ka faa'iidayso iyadoo gaaska halkaa ka soo baxa 50% ay Yurub qaadan doonaan halka 50% kale laga iibin doono dalalka Aasiya. Waxaana uu sheegay 50% la siiyo dalalka Yurub inuu noqonayo mid ku filnaada, taasuna ay noqoto mid meesha ka saarta baahida dowladaha Yurub ay u qabaan shidaalka ay ka iibsadaan Ruushka. Waa hubaal dowladda Qatar inay heshiiskan haddiiba uu hirgalo ay ka faa'iidayso, balse Yurubiyaanka ayaynu ku naqaanaa siyaasad kale oo ah inay cunaqabatayna saaraan dalka Ruushka kadibna ay dib ula heshiiyaan, maadaama dowladda Ruushku gaaskeeda ku iibiso qiimo aad u hooseeya. Waxaanuna ognahay dalka Qatar inaanu Yurub ka siin doonin gaaska qiimihii uga barteen dalka Ruushka. Waxaa kaloo jirta masaafada u dhaxaysa labada dal oo ah mid aad u kala fog, halka gaaska dowladda Ruushku ay siin jirtay Yurubna uu ahaa mid u dhow gebi ahaantiisna lagu qaado beebab dhulka iyo badda hoostooda mara si sahlan ku gaara dalalka u baahan. Waxaana dhici karta sidii horeba u dhacday sanadadii 2008 iyo 2014 xilligaasoo dowladaha reer galbeedka ay cunaqabateyn saareen dalka Ruushka kuna beegnay labadii jeer uu kala weeraray dalka Georgia iyo 2014 uu qabsaday kareemiyadii adduunku u yaqaanay inay tahay qayb ka mid ah Ukraine. Wax yar kadib labada qulqulatana dowladaha midowga Yurub iyo dalka Ruushku waa ay heshiiyeen, waxayna bilaabeen inay dib uga gataan gaaskii raqiiska ahaa oo ay dalka ku haysteen. Waxaana dhici karta sidaas oo kale in Qatar marka ay bilowdo hawshan lagaba maarmay gaaskeeda halkaana ay ku khasaarto. Sidii horeba loo saadaalinayay cunaqabateyntii reer galbeedku ay saarayeen dalka Ruushka ayaa noqon weyday mid shaqaysa. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay 3 bilood ee dagaalka ka waday gudaha dalka Ukraine inay gaaska ay dhoofisay ka urursatay lacag ka badan $98 bilyan. Cunaqabateynihii ay saarayeenna waxay noqdeen kuwo wax kama jiraana maadaama dowladda Ruushka weli ay iibinayso gaaska iyo shidaalkeedii. Dowladaha ugu badan oo la sheegay inay ka iibsadeen gaaska inta cunaqabateyntu saarnayd dalka ayaa lagu sheegay dowladaha Shiinaha, Hindiya, Imaaraadka iyo Faransiiska. Waxaana ugu horreysa la soo degida gaaska iyo shidaalka Ruushka dowladda Shiinaha oo iyadu 3 bilood gudahood dowladda Ruushka ku siisay $13 bilyan iyo $200 milyan, halka dowladda Jarmalku ay bixisay adduun lacageed oo ka badan $12 bilyan iyo $700 milyan. Talyaaniga ayaa isaguna siiyey Ruushka $8 bilyan iyo $200 milyan. Dowladda Holland ayaa siisay Ruushka $8 bilyan iyo $400 milyan. Turkiga ayaa siiyey $7 bilyan. Poland waxay bixisay $4 bilyan iyo $600 milyan. Faransiisku waxa uu bixiyey $4 bilyan iyo $500 milyan, halka Hindiya ay siisay $3 bilyan iyo $600 milyan. Ruushka ayaa ku faa'iiday gaaska iyo shidaalka uu gado, kuwaasoo ku iibiyo qiimo aad u macquula, aadna u jeedo dowladihii la dagaalamayay ay ugu horreeyeen reer galbeedku inay weli dhaqaale siinayaan Ruushka. Waxaynu hadda halkan ku soo xusnay dowlado midowga Yurub ka wada tirsan awoodna ku leh adduunka oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Holland, Poland inay wada siinayaan Ruushka lacagta iyagoo dhinacna kala dagaalamaya. Waana sida loo yidhi cunaqabateyntii ay saareen reer galbeedku Ruushka waxay noqon weyday mid shaqaysa. Dabcan lacagtaasi ka urursato adduunka ayay dowladda Ruushku u adeegsanaysaa inay ku sii waddo dagaalka ay kaga jirto gudaha dalka Ukraine, waana sababta ka dhigaysa dagaalka inuu noqdo mid daba dheeraada maadaama dowladdii waday ay haysato lacag ku filan oo ay askarteeda siiso
kuna horumariso hubkeeda. Waana sababta ugu weyn oo keentay hadda heshiiskan dowladda Maraykanku ay dabada ka riixayso oo ay ku doonayso in dowladda Qatar ay ku siiso gaas ku filan dowladaha Yurub, iyadoo ujeeddada ay leedahay ay tahay in lacagta weyn marka laga reebo lacagaha Ruushku uu ka helayo dalalka Shiinaha iyo Hindiya inaanay gacantooda ku soo dhicin, beddelka Ruushkana dowladda Qatar oo ay ka daba tegi karto lacagta inay siiso. Horraantii dagaalka ayay dowladda Maraykanku isku dayday inay la xaajooto dowlado badan oo ay ku jiraan dowladaha Turkiga iyo Hindiya, kuwaas oo ay doonaysay inaanay ka gadan wax shidaal iyo gaasa dalka Ruushka, balse dowladahaas ayaa si buuxda ugu sheegay Maraykanka inay yihiin dowlado madax bannaan, kana soo iibsanayaan tabartooda hadba meeshii ay ka goyn karaan. Sababahaas iyo kuwo kale oo badan oo ay ka mid tahay dowladda Ruushku inay tahay dowladda labaad ee ugu weyn adduunka hubka iibisa ayaa sababay inaan cunaqabataynta reer galbeedku noqon mid shaqaysa. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay furtay laba waddo oo dalkeeda ku xiriirinaya dalalka Poland iyo Romania, kuwaas oo ay ugu taageshay inay ka dhoofiso qamadigeeda waqti xaadirkan sida adag looga baahan yahay adduunka. Balse wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaas waxa uu sheegay in hawshaasu ay tahay mid gaabis ah, maadaama mar kasta laga baqayo in rarkaasu uu la kulmo duqayn kaga timaada ciidamada cirka Ruushka, waxa la dhoofin karaana ay iska yihiin wax aad u yar. Maalinimadii shalay waxaa dib dalka Ruushka looga furay makhaayaddii McDonald oo magaceeda beddelatay, haatana makhaayadda gebi ahaanteedaba ay iska leedahay dowladda Ruushku. Shirkadda McDonald ee cuntada fudud bixisa ayaa in ka badan 850 makhaayadood ku lahayd gudaha dalka Ruushka tan iyo intii aanay ka guurin kadib markii dowladda Maraykanku ay cunaqabatay dul dhigtay dalka Ruushka. Waxaana ka shaqeynaya dad aad u fara badan, iyadoo dowladda Ruushku ay booskaas hadda buuxisay maalinimadii shalayna la furay goobihii ugu horreeyay, kuwaas oo laga wada furay magaalada caasimadda ee Moscow. Wixii xogaa oo kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya mahadsanidiin.